ururadu waxay qabtaan shaqooyin muhiim ah sidaa darteed waa muhiim inay cusboonaysiiyaan faahfaahintooda si degdeg ah oo sahlan taas ayaa sabab u ah haddii aad ka shaqeyso urur samafal inaad iska diiwaangeliso guddiga faa'iidamadoonka deeqbixiyaha waadna cusboonaysiin kartaa macluumaadka onlineka ah ee dadweynaha adigoo isticmaalaya sidaha ururka siduhu wuxuu kuu ogolaanayaa inaad cusboonaysiiso faahfaahinta buuxi caddayntaada macluumaadkaaga sannadlaha ah kuna dar ama ka saar shakhsiyaadka mas-uulka ah sidoo kale sidaha ururka ACNC macnaheedu waxa weeye waad maarayn kartaa faahfaahinta ururka goobta iyo sida adiga kugu habboon iyo weliba bixinta helitaan sahlan oo foomamka iyo macluumaadka ah sidaa darteed waxaad ku buuxin kartaa wakhti yar buuxinta foomka iyo wakhti badan oo aad siiso wixii muhiim ku ah waxaad ka heli kartaa sidaha hadda websaytka charity.acnc.gov.au